akbar waxay ahayd baroyirtii hore ee saaka markay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabkan ay ku dhaqan degmada Boon ee gobolka Salal ay soo kala jarmadeen jehooyin kala duwan si ay u ogaan salaada Ciid ul Adha kuwaas oo jidadka kala duwan ee halbowlaha waaye u kala koosha xafadaha kala duwan ee magaalada Boon kuna soo qulqulay masaajidada iyo goobaha barxadaha ee ay ka soconayso takbiirta ciida lagu noogayo salaada Ciid ul Adha dadku waxay ahaayeen kuwo shucuur gaar wajiyadooda aad ka dheehan karayso kuwaas oo isku hambalyeynaya Ciid Mubaarak Ciid ul Caafiya kuna jeeni qaadan cawyo iyo si jajado salaada ay ku oogayaan halkani waa mid ka mid a goobaha sida weyn loogu diyaariyey in salaada lagu ciido isla markaasina waxay ku taalaa magaalada Boon ee degmada gobolka Salal waxaana kumanaan shacab kala qayb galay isla barxadani salaada lagu oogayo ayirka degmada Boon Maxamed Aadan Xuseen egas xildhibaan Roble Xasan waxay soo ka mid a salaadiinta ka soo jeeda gobollada galbeedka Soomaaliland xuqaal waxgarad siyaasiyiin dhallinyaro aqoonyahano iyo badiba labeenta ka soo jeeda degmada Boon ee gobolka Salal markii looga salaada ciidda waxaa halkaasi kula hadlay dadweynihii tirada badnaa isla markaasina hambalyada ciidda hawada u mariyey guud ahaan ummadda islaamku meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogaan inuu ciidan ciiddeeda ilaahay nabadqab bashbash iyo barwaaqo ilaahay ku gaadhsiiyo sidoo kalena waxay hambalyihii bogaadin u direen qoysaska ay ka soo jeedaan iyo dhammaanba ummadda islaamka haddii ay tahay heer gobol iyo heer degmo dhanka kale waxay iyaguna duco u direen isla markaasina ay yidhaahdeen noo soo duceeya ummadda islaamka xujayda ee ku sugan xajka waxayna hambalyadoodu u dhignay sidan بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا ان كل يلقى وحنا كو سلامينا امه الاسلام كميل الله اي شوكتو ما دام اي تاي مالين بركيسن او عيد الاضحى اي تاي ان وحنا لين هي عيد وناغسن عيد وناغسن دمان رير سومالي لان دمان اسلام كو اودن وحنا لين عيد وناغسن ان ما دام الى هي دو نبدي نغو تجيي اي نغو تجيي صلاه عيدين een burwaaqada ay ku jirro alxamdulillaah rabbil caalamiin baa leh duceynaynaa kala xujeeda maanta ku sugan dhagax tuurka insha allah mustalifa iyo ku sugan mana ayaan iyagana u duceynaynaa anaguna leenahay noo soo duceeya insha allah oo dalalka islaamka u soo duceeya iyagana leenahay waxaan u duceynaynaa insha allah xujeeda soomaalida meel kasto daafaa dunida ka yimaadeen baa u duceynaynaa iyagana noo soo duceeyaan leenahay gaar ahaan waxaan leenahay kuwa soomaalida aan u duceynaynaa noo soo duceeya leenahay dhammaan waxaan halkan ka hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ee maanta ciid ul adxa dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilaahay sanadkiisa naftiisa bashbashiyo barwaaqay nagu gaarsiiyo waxaan kaloon halkan uga ducaynayaa dadka xanuunsan ee gaar ahaan ku nool degmada Boon ilaahay maarata si degdeg ha u caafiyo wixii buka ilaahay caafi wixii caafimaad qabana allah caafimaadka u siyaasho dhammaan eheladayda iyo qaraabadayda wixii maqlayana waan salaamayaa dadka reer Boon meel kasta joogaanna waan wada salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad aan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ee ku sugan daafaha adduunka oo dhan waxaan salaamaynaa maanta ama u ducaynaynaa insha allahu tacaala dunida muslimka ee dhammaantiid ku kala nool dad shacab weynaha ku kala nool munaasibadda ciid ul adxa darteed waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gaar ahaan waxaan salaamaynaa ummadda soomaaliyeed xujaajteeda oon u ducaynaynaa iyo maaragtay iyo gaar ahaan jamhuuriyadda somalilan shacbi weynaha xajka ku sugan iyo inta maaragtay ku ciidaysa dunida daafiyada kaleba waan u ducaynaynaa waan duumiyaha magaalada Boon iyo xoghaynta dhammaan inta maamulka oo isku wada xidhan ayaan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh salaatu wasalaam calaa ashraf alambiya walmursaliin alxamdulilah ilaahay baa mahadla ilaahay na waafajay inaan maanta ku iidno degmada Boon dhammaanteed ilaahaasa mahadle waxaan kale oo salaamayaa madaxda degmada ruqaashta gobolka ay ka mid yihiin hooyada dhammaan dhallinyarada kale ee reer Boon ee booraba ku sugnaa maanta u yimiday inay ku iidaan degmadooda ee noo soo camray aad baan u salaamayaa guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka daafaa adduunka ku kala nool meel kasta joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa somaliland gaar ahaan waxaan sii salaamayaa gobolka Salal iyo maanta waxaan ku sugannahay degmada Boon waxaanu ka qayb qaadanay ciid ul adxa runtii si fiican bay noogu dhacday halkan ayaa waxaan aad iyo aad uga salaamayaa xujaajta maadaama aan joogno munaasabadda ciid ul adxa
دمان مسلمين في مركز سيكو سيكوين وحكا الله سلام يا انت موقع وقرنيسا يا سلام يا نسجار هان وحن سلام يا دقمة بون ندفك دقمة بون سوى خلوه حمد عيني ما انت دفك كتسو قيب قل كروي حنون كهيو ما انت حنون صنية عيدك حالي يعني تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحبوطنا نجم وابون وقوب ان ادي ادو عانا قبل الضوضة ان قوبتنا نجم وحي عام كنت هاي ان اسكا وحقبصو يصل ايقا سلاسة تهاي ان وحن لي هاي ان حقا كسلام ايات ومضى مسلمين تاعم ان مالك استيجوغان وحن لي هاي تقبل الله منا ومنكم مبارك كل عام وانتم بخير وفي عشقي تي في عالمي ستار مقالة نيبون ادق مدى قبل كسلل.